ugu horeyn su-aashaan ku weydinaya waxay tahay sidaa la socoto dhowaan aqalkii sare wuxuu tabasho badan uu ka muujiyey dhowr jeer oo ku aadanayd awood moroqsi aqalkii kale in awooddii uu la wareegay ilaa markii dambe warqad uu soo saaro oo la sheegay in xiriirkiiba aqalka aqalkii kale u jaray hal baar labaadna ay yihiin. Marka hore waxaan ku horumarina aragtidaada ku aadan arrintaas. Bismillaah, horta si guud waddankeena Soomaaliyeed weligeed baarlamaan waxaa ka jiri jiray hal aqal ah. Markii aan qaadanay systemkan federaalka ayay waxay noqotay in baarlamaankii uu laba aqal uu noqdo, aqal sare iyo aqal hoose, iyo in la yeesho maamul goboleedyo isteedyo oo maaragtay dowladda hoos yimaado dowladda dhexe. Fahamka laga qabo federalismka ayaan u salaynaa aniga ka fikran ahaan maaragtay fikirkeyga ku aadan arrinta khilaafka labada aqal. Dadkii u fahamsaneen federaalka muxuu yahay, dadkii u fahamsaneen aqal sare iyo aqalka golaha shacabka ama aqalka hoose muxuu yahay, in loo baahan yahay meeshii waxaa ka muuqata aniga igala muuqata faham in laga qaato awalan horta xildhibaanada ruuxooda ay fahmaan labada aqalba, bulshada Soomaaliyeedna ay fahmaan. Waxaan dhihi karaa caqabadaha hortaagan hadeertaan xiriirka ka dhexeeya labada aqal waa mid u baahan in la isfahamsiiyo fahamdarri jirta awgeed. Waxaa kaloo meesha ku jiro iyadana aada muhiim u ah dastuurka. Dastuurka aan leenahay annaga waa ogtahay waa ku meelgaar, weli maaragtay ku meelgaarnimadii kama bixin. 2012 la sameeyey maxay aheeto asagaana qeexayo shaqooyinka labada aqal ay kala leeyihiin iyo si guud baarlamaanka wax ka dhexeeyo, walow ay jiraan qaladaad oo somehow la dhihi karo xagga qoraalka qaladaad ayaa ku jiro oo maaragtay qodobo badan ayaa qaldan, haddana waxyaabo badan baa isku laalaabanayo. Waxaa aada u fiicnaan lahayd in xoogga la saaro dastuuriyan labada aqal shaqooyinka ay kala leeyihiin in si dastuuriya loo xaliyo oo dastuurkaas lagu dabaqo. Intii maaragtay fahamkaas laga gaarayo federalismka la fahmayana aaday u fiicnaan lahayd in shacabka iyo baarlamaanka xubnaha ka tirsanba aada sessions loo qabto ku saabsan labada aqal shaqaday leeyihiin maxay tahay la fahamsiiyo. Waa tahay sanatan markii aada maqashay amba dadku ay maqlaan aqalkii sare ayaa aqalkii golaha shacabka xiriirka u jiray, dadkuna dhowr jeer loo sheegay si walba aysan u ogaanin labada aqal inay hal baarlamaan ka tirsan yihiin, oo sharciyadii la rabay aqalkan aqalka la ugu gudbiyo oo labada ugu dhow ee dowladdu wada shaqaysa ay yihiin, dadku maxay ku fikiri karaan? Horta shacabka Soomaaliyeed ayay matalaan baarlamaanka. Baarlamaankan shacabka uu matalo waxaa la rabaa inuu deeqsiiyo, wax fahansiiyo, si ay wax u jiraan ay u ogaadaan. Waa sax oo aqalkii sare wuxuu xiriir ku jiraa lid aqalkii hoose. Waa arrin maaragtay caqabadeeda leh. Laakiin caqabadahaas ruuxeeda siyaabo badan oo looga gudbi karo ayaa jirto iyadoon shacabka la niyad jabin. Totally anima qabin inay dhacdo, horta xiriirka u jirna inay dhacdo, laakiin siyaabo badana looga xalgaari karaa. Waxayna gundhig u ah labada gudoon, gudoonka golaha shacabka iyo gudoonka aqalka sare, inay wada fariistaan kitaabka yarkaah oo aan leenaho dastuurkaah oo waddankan uu leeyahay in dhexda lasoo dhigto maxaa naga qaldan maxaase naga saxsan in la yiraah. Qodob dastuuriyaha jira oo dhahayo guddiga adeega labada gole, guddigaasna la sameeyo. Guddigaas inta la sameeyo caqabadaha yaryarkaah oo marka hadda technicali ku saabsan oo hadda uu aqalka sare tabanayo uu ka tabanayo aqalkii hoose, guddigaasaa xalin karaan qabaane. Guddigaas in la sameeyo arrintaasna maaragtay saasna lagu xaliyo. Hadda waxaa jirta waawaan iyo dadaallo dowladdu ay waddo, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay arrintaasi guddi u saarayaan oo la xalin doono. Guddigaasi oo aan la faahfaahin halka uu ka imaan doono, laakiin ay u badan tahay in guddi isku dhafa uu noqdo. Ma isleedahay arrintan ka hor inta kala fadhiga uusan bilaabanin oo fasaxa lagu jiro xalbaa laga gaari karaa? Horta fasaxa markii la galo waxaa jiro mostly xildhibaano joogo oo aanan fasax aadin oo u badan inay Muqdisho joogaan, maadaama khilaafkan khilaaf u baahan uu yahay in tiro yaroo dada ay xaliyaan. Caqabad kuma noqonaysa fasaxa baarlamaanka lagu jiro, waa qaba aniga inta fasaxa baarlamaanka lagu jiro in la xaliyo arrintan. Gudoonkii dad ka mida labadii aqal inay isku yimaadaan, madaxweynihii hadduu soo dhex galay saad sheegayso waa fiican tahay iyadana. Guddigii xaqa u lahay oo dastuuriga ah oo dastuurka u dhigaayana in la sameeyo guddigaas, iyadana xalka way ka mid tahay.
haddii aan ka soo gudubno arrintan khilaafka labada aqalka dhex taagan oo la leeyahay mararka qaar dastuurka qodobo ka mid a qeexaynin wada shaqayntooda, waxaa jira eedeymo xildhibaano baarlamaanka ay jeediyeen oo ku aadan in aqalka sare markii la dhisayaba aan loo samaynin wax cad oo ah sharciyadii aqalka u kula shaqayn lahaa. Waxaan horta wax sharciyaho aqal loo sameynayo ma jiraan. Aqalka hoosaba sharci gooniyo loo sameeyey ma lahan. Sharciga waddankan ka dhexeeya oo baarlamaanka uu ku shaqeynayo waa dastuurka qoran. Dastuurka qoran aqal kasta wuxuu siiyey ayuu leeyahay. Waa sax oo aqalka sare maaragtaye dastuurka si cad shaqooyinkiisa umuusan qeexin. Laakiin waxaa lagu qasban yahay dastuurkaas in loo hoggaansamo oo shaqooyinka ku qoran oo aqalka sare uu leeyahay uu qabsado totally. Haddeertaan ma jirto haddaba aqalka hoose ama golaha shacabka sharciyo hore loogu diyaariyey marka isaga la dhisaayo oo u diyaarsan uu ku shaqeeyo dastuurka hadda qoran aan ahayn ma jiro. Marka laga reebo xeer hoosaadka aqalka uu leeyahay, aqalka hoose xeer hoosaad uu leeyahay, aqalka sarena xeer hoosaad uu leeyahay. Xeer hoosaad yaa jiro aqalada lagu dhaqo lagu manage gareeyo. Laakiin waxa asalka oo ka dhexeeya oo qoran oo loogu talagalay waa dastuurka, ma ahana justification ma noqonayso. Wax loo diyaariyey ma laha, dastuurkaana loo diyaariyey aqalka sare awalba uu ku qornaa 2002 alifkii markii la keenay, in la keenay ahayd xilligaas inuu sanadka inuu jiray ahayd aqalka sare. Baarlamaankii aqalka hoose markii la sameeyey caqabado badanna ay timid oo ay ka mid ahayd inaysan jirin maamul goboleedyada darteed baa aqalkii hoose markaas u codeeyeen, waa la laalay aqalka sare si cod ahaa lagu maaragtaye lagu laalay. Waxaa suurtagal noqotay 2016 in la dhexalgeliyo aqalka sare oo maaragtaye la doorto maadaama ay isteedyadii markaas ay jireen ay shaqeynayaan. Waa tahay haddaan ka gudubno khilaafkan, sidoo kale laba bilo fasax ayaad haysataan labada aqalba. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, haddii aan soo qaadano aqalka sare oo ka tirsan tahay, labadoodaba xeerhoosaadku wuxuu dhigayaa bilaha fasaxa inay doorasho deegaankii ku laabtaan oo ay la soo kulmaan dadkii deegaanka. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanadu doorasho deegaankii ma aadaane, qaarkii qurba joogana dalalka ka yimaadaan ayay iskaga laabtaan oo dadkii qurbihii ayay ku laabteen lagamana soo dooran. Kuwa kalena waxaa la leeyahayba waa Nairobi, marka doorasho deegaankooda Nairobi ma aha, deegaanada laga soo doorto waa la yaqaanaa. Arrintaasi ma qabtaa inay jirto? Haddii ay jirtana maxaa loo baahnaa? Horta arrintan fasaxa iyo deegaan doorashada waa arrin jirto xaqiiqa ah oo u baahan in aada looga shaqeeyo loogana hadlo, xalkeedana in la helo ay muhiim tahay. Problemka xildhibaanada baarlamaanka guud ahaan labada aqal haysta waxay tahay sida la og yahayba xildhibaan kasto budget uu leeyahay adduunka kale oo annaga maaragtay aan ka tirsanna xildhibaanka ama senatorka budget uu leeyahay. Budgetkaas uu maamulaa oo ama ku aadaya deegaan doorashadiisii ama uu projecti ugu sameynayaa ama waxyaabo badan ugu qabanaya. Sida aan ognahay xildhibaanada guna keliya qaataan, gunnada ay qaataan ayaga sakuuradkoodii iyo noloshoodii iyo guriga kiradiisii iyo kuma filno. Markii laga reebo in yaroo ayaga maaragtay iskabto oo si nafsiyan isku kabto ayaga, marka waa sax oo deegaan doorashadii la matalay in la tago xilliyada fasaxa waa loogu talagalay. Laakiin maxaad ku aadaysaa? Waa dhaqaalihii aan jirin, dhaqaale lagu aadaa meeshii jirin oo projectihii dadka loogu sameeyey. Laakiin calaaqala waxaa la samayn karaa oon aad aan aniga aan u ogahay oon maaragtay oo dhici karto xildhibaanka inuu intuu baxo deegaan doorashadiisii tago ribootka keeno, ugu yaraan assessment soo sameeyo, soo arko dhibka ay haystaan, dhibka haysta dadkaas inuu soo arko, soo qoro, keeno baarlamaankii guddoonkii u keeno, u yiraahdo aniga deegaan doorashada aan kasoo jeedo waa kana xaaladaani ku sugan yihiin. Waxaa jira xildhibaano badan oo labada aqala oo Nairobi ku maqan iyo kuwa deegaankoodii tagay soo laabtay iyo qaarkood warbixino warbaahinta siiyeen, warbixinna u gudbiyeen guddiyada joogtada ee labada aqal. Marka lacagtan lagu aadayo Nairobi miyaan lagu tegi karin deegaanada ka dhow gudaha dalka? Absolutely waa lagu tegi karaa. Laba midaan u kala qaadeynaa. Dhaqaalaha aan ka hadlayo ani waa dhaqaale waxqabad oo dadku wax loogu qabanayo. Laakiin in deegaankii la tago warbixin laga keeno waa waajib, waana la samayn karaa oo waan samayn karnaa, waa la awoodaa, wax weyn ma aha. Waa la awoodaa, waa la tegi karaa, waa ribood waa laga keeni karaa. Xaalada ay ku sugan yihiin waa dadka waa la soo ogaan karaa aad matashid iyo deegaankaada. Laakiin midda ah dadkii in wax loo qabto, in ceelo loo qodo, in maaragtaye iskuulo loo dhiso, in caafimaad loo sameeyo, waa shaqadii ay laheyd dowladda oo aan kula xisaabtami lahayn oo aan dhihi lahayn deegaankeena dhibkaasaa ka jira. Dowladdana waa ognahay iyada budgetkeeda intuu u dhan yahay. Waa aragteen
وزارد عافمات كوكا لبجت كذا وأكتهن وزارد وحبرشة كوكا لبجت كذا وأكتها بجت سكول يلاقي يصير كرا يو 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 يجري معارك تسبتال عافمات يعلى الله وقول كرما أهم كلي واحد لو كترسين ودو كترسين وحوه هي أذهان ومعارك تا إنترناشنال كا أيه أنا الحمد لله مال مهان وحاب لابد إن الله حساب تمو أول واحد دوناني سمين جري لكن مال الحساب تنا وكسعده سنة ترى إن حلبانو ذو حيسو جيران كوة تيجي كرديجان دير شدودي أنا بذا هي كوة قعنت دولدو اسم كوهين دورش ديجان كم تيجي كرتها تن أقول درن بواتي أس أو أد أنا مركز تأنا وح مال ديجان دورش دي إن أنا تيجي كرين أو دتكي أن معرك تاي متلي ما أنت إنتان إحفر يستو جيت هوستيس بهافر يعني أن لبك أي خبان أنا نسوقت بكرن لكن حنكون شيء جاية ساس أي تاي أنا ومقدسة جوجا ما موج وح كستو أو كجر ديجان دورش ديجا wax kasto waxaan oo fuduuday telefoonkaas aad maaragtay aad kuli xiriireysa baahida ay qabaan waa maaragtay mid aad la socotid oo aad ogtahay walaw aan wax laga qaban karin hadeertaan baahida wax laga qab karo aysan ahayn laakiin aad waxaan ugu xumahay deegan doorashada aniga aan matalo meel aan tagi karo inaysan ahayn meesha matalad ahaan laga soo doortay hadda sidii ku meel gaarka aad doorasho deegaanka ay ugu dhacday fasaxaan saad ugu shamatay ama ma ku qorsheysantahay inaad tagtay xitaa fasaxaan hadertaan I think it was 12 January fasax la galay briyan rabna inaan aadno maaragtay hobyo ay qorsheysnayd inaan aado project caafimaad ku saabsan walaw hada dib ina uga dhacna oo maleena laakiin isbuucaan dhexdiis inaan tagaan rajaynayaa hobyo aan tago duu ilaahay aadno